gobolada waqooyi ee SRM arurtoodi waxa weeye kuwa idin xukumeeyay hor jaaganay noloshiina iyo mustaqbalkeena ku ciyaaraya ee munaafaqada iyo beenta idin ku akhriyay maalin kasta waa awooyashin iyo abayashin weeye anaga Soomaaliya ilaa markay xornimada qaatay jiray oo dhulka joognay anaga wax nala soo barteen anaga iskuulana nagula jireen wax alaale waxa idin sheegayna waa beentood barakaatuh waa uga mahadcelinayaa Maryan iyo gabdhaha kale ee soo agaasimay munaasabadan aynu caawa isugu nimi Cabdullaahi Balwaan ku soo dhawow laascaanood aad baan kaaga mahadcelinayaa halganka qaybtaad kulahayd rag dhigaaga oo meediyaha iyo mikrofoonada haysta baa dacaadeyn jiray halgankeena oo ceeb ka sheegi jiray aan jirin oo been ka sheegi jiray laakiin adigu xaqiiqda kelmadihiisa uu ku soo xidhi afeefka u ahayd waxa ka mid ahaa haygu nicin warka xaqiiqda ayaan sheegayo moogta iya haygu hiifin haa marka xaqiiq maal baad ahayd aadna waxa meesha ka socdeena xaqiiq bay ahayd been ma ahayn waxaan arkay maalintii 25-kii guushu dhacday kuwa iyaga ah oo leh saax dheer iyo baa laga soo duubay meelo kale waxaan beentood wey waa dadkii mas-uulka ka ahaa maamulka xagga ay naga xigeen la dagaalamay anigu aad baan kaaga mahadcelinayaa dhalinyarada dhammaan ummadeenna reer SSC khaatumo runtii dadaal aynu meesha ku soo gaarsiinay juhdigaynu gelinay inaynu iska xorayno cadowgaas ina dul fadhiyey ilaahay mahadi weeye waxaan la hadlayaa dhalinyarada kuweenaas dhiggooda ah ee reer gobollada waqooyi ee SRM caruurtoodii waxa weeye kuwa idin xukumeeyay hor jaaganay noloshiina iyo mustaqbalkeena ku ciyaaraya ee munaafaqada iyo beenta idin ku akhriyay maalin kasta waa awooyashin iyo abayashin weeye annaga Soomaaliya ilaa markay xornimada qaatay jiray oo dhulka joognay annaga wax nala soo barteen annaga iskuulana nagula jireen wax alaale waxa idin sheegayna waa beentood jabhadii SRM ee is-abaabushay dal baanu xoreynay iyo been bay idinku akhriyaan dalka Soomaaliya wuu burburay dowladdeen ilaa koonfur ilaa waqooyi hal maalin bay dowladdii January 1999-kii duntay nimankan Musabixi iyo ninka la yidhaahdo ina kaahiniyo waa kuwii idin qaxiyey ee idinkoo magaalooyinkiini jooga Hargeysa Burco iyo Berbera xeryaha qaxootiga ka samaystay xashin iyo Ethiopia si ay raashin u helaan ay cunaan dabeedna beentii iyo wixii bay weli idinkula wareegaalsanayaan Soomaali idin ma nabca kuwale baan maqlaya waa idin nacab yihiin cid idin nacabi ma jirto Soomaali baad tihiin Soomaalidaad ka mid tihiin taariikhiyan ka mid tihiin isir ahaan ka mid tihiin waxa weeye cid idin nacabna gobolkan ma joogto haddaad tihiin shacabka Somaliland sheegta cid idin nacab dhulkan ma joogto maamulkiina idin waalay idinka been idin sheegay ilaa iminkana beenta iyo coladii akhriya waxaan idin leeyahay dhalinyaroy istaaga oo qabsada dalkiina oo ilaashada oo nabadiina iyo mustaqbalkiina idinku dhisa odayaashan wada 8-jirka ee ciilqabayaasha ee been si ay idinku sheegaan xukunka inay idinku horjoogaan doonaya ha ka dhegaysanina waxaan leeyahay curfiga iyo colaadda ay idinku abuurayaan waxa weeyaan wax macno idin samaynaysaa ma jirto wiil asaagiina oo halka nabadgelyo ku jooga oo nabadgelyo raba ayay doonayaan intaad qoryo u soo qaataa inay isdishaan maxaa isku dilaysaan dhulkiinni baa joogtaane soo iskuulladiidiin ma fura soo jaamacadihiidiin ma fura soo dekadihiidiin ma fura soo eerboodadiinni ma joogtaan dee ka shaqaysta laascaanood waxba idinkama yaalin Soomaaliland nimadaad sheeganaysaan iyo goonigoosiga annagu idin lamaanu qaadan dastuur idin lamaanu qoran sharci idin lamaanu samaysan Soomaalinimadii aad ku cararaysan baan anagu haysanaa waxaan idin leeyahay dhalinyaroy dadka da'yarta ee maaragtay la qaldayo taariikhda dib ugu noqda oo xogogaalka waraysta waxa weeye Soomaali idin nacabi ma jirto koonfur ilaa waqooyi waa ka shaqaysanaysaan laascaanood maanta hadaad xirfadaheedi leedihiin oo shaqo raadistihiin waa imaan kartaan markaasaad ogaanaysaa inaad idina idin nabcayn laakiin ka qoriga idin soo dhiibaya ayaa naftiina malgaya intii dagaalku halka ka socdayna way been bay idin sheegayeen iyo waynu guulaysanay buurahan ay ku dhumanayeen
هل كان يفديين سراكيشودو هبن كنا سقار بيجوش عاد كوكر سنين ويلش إنه وحنايين بهالكي محوها سرين مركي قاتشو نفتي وقلطي بيجودت كبحينو كعر مش مركي وحند الله هاي لأن يرادن ساق روح لبدن دي جودي باتهينة نلش إننا دستا ودن كينا نكش قيستا مسبحية وحلم يدنا إسكهر رقاشية عد يوحى الدين ديارين مايانة حبط كغصارة مش سيدا أنا قاتش هذا وغصارة وأكون كوي حبط كغصارة والله ده أنت سام كده هنا يا عبد الله بلوان مرة واحد كسر دوو دل كاجي هويو دل كاجي ولا لها إدوينكا المادر هذا عيد هذه هويو وهذا ركت على كاجي والهرسان صح بين يا بنتي أتك كافي فلترتي ما تعلم يا شرنتي وي كسر دوو